runtii madarasadan ama machadkan dhulka uu ku fadhiyo waad aragtaan wuxuu ahaa dhul markii hore si waqafku meel gaar ah loo baxshay macalinka ardayda uu ku hayay kadibna dadkii dhulka lahaa ayaa usoo baahday dhulkoodii inay iibsadaan arday runtii 300 oo arday ku dhow 285 arday ayaa dhigata kuwo badan oo agooma ah oo waxaa jira aan awoodin inay iska baxshaan lacagta fiiga ah laakiin si maaragtay asxaan ah ku dhigta oo aan lacag laga qaadinin ilaahay fadligii subxaanahu watacaala wadaadkii meesha iska lahaa lacag 30,000 ah ayuu yidhi booskaygu waa ugu baahanahay oo baahi baan u qabaa waxaa markaa ay noqotay madarasadii inay baaba'do ardaydii ay kala fakadaan suuqa ay galaan kuwii agoomaha ay waayaan meelay wax ka bartaan iyo in meeshii wadaadkii 30,000 loo raadiyo runtii dadaal badan baan samaynay lacagtii lacag 6,000 ah ayaa noo soo xarootay waxaan insha allahu tacaala dadka muslimiinta ah meel walba oo ay dunida ka joogaan daafaha caalamka waxaan ka codsanaynaa madarasada macadkan in loo soo gurmado.